munaasabaddan oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay laguna soo dhaweynayay waftiga ballaadhan ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaa dalka Sacuudi Arabiya ayaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Jidda ee dalkaasi. Xafladdaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigiisa jaaliyadda Soomaaliland ee dalkaasi iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay, waxaana ujeedadeedu ay ahayd is-xoog waran u dhaxeeyay madaxweynaha Soomaaliland iyo jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudi Arabiya. mudane Muuse Bihi Cabdi madaxweynaha qaranka Somaliland oo la hadlay jaaliyadda ayaa waxa uga waramay xaaladda guud ee dalku waqtigan marayo iyo waliba waajibaadka xukuumadda uu hogaaminayo ka saaran dalka. Isagoo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yiri jacaylka iyo hawsha loo qabtay Soomaaliland waxa ka jira iyo tuule iyo guriga waxa jooga oo haysan waxaan soo wadahay in Soomaaliland loo tahay deegaan tahay dadka shaqeynaya oo dadka haweenka ka shaqeynaya meel walba jooga xirafada guriga uu jira guriga uu jira in khilaafka la yareeyo oo dadka la mideeyo oo waxa dawladda loo samaysto. dawladda xilkeedu waxa weeye inay dadka isu wadno oo u fikirto oo dadkiisa ka shaqeyso iyagana kala ilaaliso cadowga kala ilaaliso. dawladda hawsheedu wataa marka oranaya inuu ku rafaayo bilaabay bahay qalabkeedu bahay oo kala duwanahay ama wadooda hawada maraya taano oranaya ila tulka tusaaya ku Soomaaliland waxa ka mid ah caalamka dalka uu noqdo ee uu ku soo qaaday ee hadda ku jirto. madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu dul istaagay oo uu sharaxay qiimaha ay nabadgelyadu dalka u leedahay, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay mas'uuliyadda koobaad ay siinayso ilaalinta amniga. inay iyada ka ilaaliso dadka gudihiisa oo ka gadara ka ilaaliso qaato fikirka laga soo in cadowga laga ilaaliyo oo qofka iyo hantidiisa ama ahla waa waajib kooban ee dawladda loo qabto ee qaranka loo sameeyo. marka anagu hadda maanta waxay qolada xilkaasi xukuumadda talaabada iyo aragtida kooban waxay xasilinta amniga laba gacmood isku geeyay walaal أمن الله كبسماه وبيجيب لوضع الكل وسعيها كبيرة لكن أنت سبب يضرب الرخوة هذا ما شرعنا كذا وأوصلنا حكمنا وسعينا سوى أقوم عقول سنة ويقول حلنا إذا الله ترى والعيب waxa kale oo xafladdaasi ka hadlay qaar ka mid ah qabanqaabiyaashii xafladdaasi xubno ka tirsan golaha wasiirada oo waftiga madaxweynaha Soomaaliland ku helinayay safarka uu ku tagay dalka Sacuudiga ee uu ku soo gudanayay waajibaadka xajka. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka.